سياسي عبد القادر على يوسي او كميدا سياسيين تدلك سومالي لان ايه كهالي سحر برك كتاغن اي وليبا معيشدة مالي بماني تكتب بيسكروسي كعيسا شدوك لوحا وسياسيكو كهالي اوارها باسن اي كتيرا دلك سومالي لان سياسيكو او كهالي ايه وحا هذا الذي سي كميدا وحن لاي هايوان سوتشي دينيا حالة دن وحن كقبيح كرينا ان حكومة شعب احساب damaan in gacmaha la isqabsado dhinacna loogu soo wada jeesto sidii looga bixilaha xaaladan qalafsan ee wadanku aan hore u soo marin ee maanta ay dadku iyo madan ay ku jiraan waxaan kala soo jeedinayaa shacabka waxaan soo jeedinayaa xukuumadda inay wax ka qabtaan sixir bararkan iyo sarfkan xadka ka baxay iyo miciishadan si laba kacleynaysa iyadoo duruufaha wadanka maanta yaala aynu ognahay taas oo aan leeyahay shicibka marka qaadka cashuurta lagu kordhiyo ama qaadka la toojiyo waa kacdaan waa qeylisaane waa maxay waxyaabaha u kicilaadihiin ama uga damqan laadihiin ama dareenkiinu u diidi laayahay in maanta iyadoo miciishada halkeen arkayno ay marayso sixirkii maaragtay sarfkii lacagaha uu xadka ka baxay oo doolarkii hawada marayo miciishadii la goyn kari laayahay xaalad abaareed oo qalafsan wadanka ku jiro waa maxay sababta ay u daawanayso xukuumadda iyo shacabku ay u daawanayaan waa maxay siiba shacabku waxaan leeyahay war caalamku wuxuu ka kacaa xabad roodhiyo oo sixir bar ku dhaca ka kacaan inaguna maanta waxaanu ka diiri laanahay oo ka damqan laanahay oo ka kici laanahay doolar qalaad oo aynaan lahayn halkuu inagu marayo aynu ognahay xukuumaddina maanta aanay waxba ka qabanaynin yaa u maqan حال العيدنا وما مغنى علاه ما قد نمت هذوم الجوجرين أول كذي يقول جني يا لهن محاي نود يدي دمير كي يدم قشاد يا غير دي وطني نم ما داي محاي نوقك على أنا هي مانتا يدودت كين مانتا ينور كين حالة ده هالك تاعن تاعي ودت كي بقتي يا نو حول الدم مادين وحولي هي لتوتشي وحي اللي يبشن لها أو وقت جو هالكم مريا عين أوجن هاي ما محاي دت كين وعيسو ودين أو أي أو دم غلاين أوك على هي ووقك إلها ووقك إلها ينسحر برر كان إياه دولار كان هوضة كبحي حكومتنا وحن صوت شديني إياه إياه وحكاق بطابي الله ذهي وقعن برأي كوقة بتصرف كان لحقها وما ريته وحن كلا صوت شديني إن شعبك يا حكومت دبا إن قفك فرديانا وقعه كي تاقنا أو رقاقه سيل لو غرمدو او دد كان مانتا تاباليسن اي ديمانايا وخي لوغا قبن كرا ان لوغا قبن او كي دعو كو عاون كرا يا كي غان كا غيسن كرا يا كي هادل واخ كا قبن كرا انت با اسكو دوبني لا لا يما دد تاسن سو جيدنيا مانتا انو ما هادين فدي دمبو اينو سي فوريسنا هادل دمبو اينو هادل واخ باينو ترمايو فعل يبا لو باهي مانتا دقاق ايان واخ كا قبن كرا ارينتا واخا كلان سو جيدنيا marka xaaladan oo kala timaado adduunyadu way soo martay haddii islaamku tahay xaalada adag bay soo mareen haddii adduunyada tahay ma dagaalkii labaad ba xaalada adag way la soo maray oo tan oo kale ama ka sii daran xal iyo aqal baa lagaga baxay miyaa la waayay maanta inaga cadaladii labaad ee dagaalkii labaad ee adduunka xiriir buu galay tan oo kamid ka daran baa ku dhacday waa la fikiray waa la isweydiiyay yaa inaga saari kara baa la yidhi waxaa loo yeeray nin loodhan jiray jeerjar oo suuq iska maraya war kaalikaas inaga saari kara baa la yidhi maanta ninkii isaga ka saaray maanta ingiriiska halka gaarsiiyey waxyaaba aad runtii loola yaabo waxaa ka mid ah ee aan aad isu weydiiyo dadkan yacnihii maanta intaas oo boqol oo sannadood jiray ee haddana maanta aan irbad samaysan karaynin la yaab ma laha inaanay samaysan karin laakiin waxaa ka sii yaab daran ma ku hamiyayaan dadkii ma ku fekerayaan ma isleeyihin waxbaa qabsan karaysaan waa waxyaabahan aad isu weydiiyo waxaa leeyahay ha la gurmado maanta war fadhiga ha laga kacaban leeyahay waxaan soo jeedinayaa shacab iyo xukuumad iyo asxaab maanta waxay noo hari ma jiraan xal iyo caqli baynu u baahannahay haddii maanta halkan aynu maanta isku sii daawanno waxaan leenahay dhulkan gelaynaa waxaanaynu ku yacni tala gelaynaa insha allahu tacaala oo barnaamijyadeedii aynu u diyaar garanay si hadday inoo soo maraan wixii lagaga bixi lahaa xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa.